halkan waa xarunta gobolka Awdal ee magaalada Buurama bartamaha suuq weyn ee magaalada Buurama waxaan u taaganahay mid ka mid ah jidadka halbowlaha oo ah ee magaalada Buurama halkan waa xarunta la keeno bajajka ee loo yaqaan TVS TVS waa bajajka ugu badan waa gaadiidka ugu badan ee magaalada Buurama laga isticmaalo waana gaadiid waxyaabo kala duwan oo daruuriyadka nolosha ku soo kordhiyay magaalada Buurama in adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan waxaad ka mid tahay dadka iibsada ee ku shaqeystay ku nool magaalada gudaha magaalada Buurama markii aad iibsatay faa'iido iyo qasaare maxaad kala kulantay bal kuna bilow magacaaga bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Mustafa Nuux Maxamed Amiin oo ku magac dheer safakiir bajajta waxaan iibsaday 2013kii igu horreysay deetana waan watay ilaa 2016kii marka bajajta faa'iido aad u weyn bay leedahay faa'iidadeeda waxaa ka mid ah kii shidaalkii faa'iido ka helaya kii wadana faa'iido ka helaya iyo ninkii iska lahaa ee qoyskiisa u biishanay ilaa iminkada joognay 2021kana waan ku jiraa saddex bajaj baan leeyahay iminkada aan kula hadlay saddexdii bajaj saddex nabad bay kala wada saddexdii nabadna reeraha ka sii dambeeya anna biil baan ka sugaa marka bajajta faa'iido aad u badan bay leedahay waanan kombaniga waan u duceynaa mar walba waana soo dhaweyna insha allah markii hore aad bilowday adigu bajajka shaqadiisa ma mid aad leeday baad ku bilowday ma mid kiraa baad ku bilowday ma mid deyna baad ku bilowday sida kugu soo bishay may wax deyna horta kumaan bilaabin waan iibsaday 3,500 dollar ayaa laiga tiriyay ay weliba ay dheereed sharaxaadeedii iyo wadamarista wixii kale oo dhan naas ka bixiyay deetana tii waan gaday markaas sanad watay tu kale cusub baan iibsaday tiina waa cb laba xabo kalaan iibsaday hadan labadii xabana waan gaday saddex xabo ayaan mar aymkan joogo kula hadlay iminka saddexdii xababa markaa waad kiraysaa saddexda ma kireeye saddex diroola ay kala wada yuumiya waxay soo shaqeeyaan wuxuu markii kala hadhay anigana waxaaga ii keenay maxaa ka soo baxa maalintii maalintii aglistii marka la isku celiyo 10 dollar baa ka soo baxay guud ahaan magaalada Buurama waxaa si weyn looga isticmaalaa gaadiidka loo yaqaan bajajka waxaanu wareysi kala duwan idin kusoo gudbin doonaa dadka ka ganacsada bajajka ee ku shaqeysta iyo siyaabaha ay uga shaqeystaan iyo faa'iidooyinka ay ka helaan bajajka miyaa lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray waa duluucaad kaga bogan doonta wareysiga abshira oo cabdi bajajka muddo intee la gudbiyay kobitobankaas sanadood ma kiraad ku wadatay mise qaraadood ku leedahay ku bilowday anu waxaan ka bilaabay toonlayan ka bilaabay waan gartay markaa ma tiibad weli wadataa may waan bedelaa markaas waxaan jeclaa inaan cusub isoo markaas waan saasaa isku yar bedelaa waan gartay maxaa wadagaaso tii waxaan wataa kobitonaad ma wataa bala tii kobitoban sanadood iyo kobitoban maxaad faa'iido ka heshay kobitoban alxamdulila de guri roon ka dhisay dhowr jeer roon qibsay saddex jeer roon qibsay guri roon ka dhisay ma jiraan magaalada meelo ka baxsan aad tagtaan ha wa jiraa waxaa ka mid a tuliba ka mid waxaa ka mid a gorecool baa ka mid waxaa ka mid a etoobiyan waxaan qaybta waxaan ka kanlaa ilaa lelikaal ilaa harawo ilaa qurjad waan gaadhnaa ilaa gobolka waan ku tagaan utaan kula caawan ku saaran maanta kula saaran uuraan aan ku maray adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan waxaa tahay wiil dhallinyara waxaad wadataa bajaaj bal hadda ka waran bajaajka faa'iidooyinkeeda laga helay iyo horta aad bayn ii soo dhoweynayaa mahadna ilaahay baa iskaleh marka magacaygana waxaa weyn cabdixakiin maxamed cumar kolley bajaajtu wallaahi faa'iido aad iyo aad soo kordhisay waxaa jiray dad bilaa camal oo iska taariibayey oo badaha tegayey maanta laakiin wallaahi waa laga soo furto maxay ahayd nin walba bajaaj marka loo soo iibiyo maxay ahayd xitaa gaadiidkiiba waddanka ku soo badanaya may dameer qadiyo lama aqoon maxay ahayd waxyaalo kaleoo deyaadu la mida lama aqoon laakiin maanta bajaajtu waxay soo kordhisay in faa'iidooyin badan la keeno oo ay dadkana horumar gaadhsiiso muddo intee la gudubtay adigu wallaahi waxaan bajaajta bartay 2019kii saddex sano baan wadaa iminka saddexdaa sanadood ma ku faa'iiday misood ku qasaa wallaahi horta waan ku faa'iiday aad wax eebaan ka sheegana ma jirto faa'iidadayna soo gaadhsiina waxaa ka mid in dalaba bajaaj aanu soo saarano taasaa noo faa'iidaa halkan waa xarunta guud ee shirkadda TVS Gela Motors waxay ku taalaa guud ahaan gobollada Somaliland oo ay ka hawlgasho iyo qaar ka mid a dalalka geeska afrika sida Ethiopia iyo Soomaaliya guddoomiyaha guud ee shirkadda Cabdiraxmaan ayaa noo sheegay inay shirkaddani u noqotay gobolka iyo guud ahaan bulshada afka soomaaliga ku hadasha ee Ethiopia, Soomaaliya iyo Somaliland ba shaqo abuur wanaagsan
isla markaana ay kor u soo qaaday meeshana ka saartay shaqo la'aantii dhalinyarada. Waxa kale oo gudoomiyuhu noo sheegay inay leeyihiin hab ay ku amaahiyaan ciddii u baahan inay gaadiidka ku shaqaysato qaab deyna oo amaaha, isla markaana ay lacagta marba wax iska soo celiyaan. Deegaanada ay ka shaqaysay Somaliland ka sokow waxa ay ka xarumo ku leedahay Soomaaliya, Beledweyne iyo Muqdisho. Waxa kale oo ay xarumo ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno dhammaantiin dhammaanta, iyo waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Faysal Ciis, waa tabintii Faysal Ciis iyo sawir qaadidii Khadar Maxamed Xaashi. Amaana Allah.